ee kasoo horjeesatay ama complementary la noqotay koronkiina waxaa la oran doonaa antikoron. Marka waxaanu dhigay transfer RNA isagu wuxuu leeyahay haas antikoron, antikoron kibuu leeyahay. Yaani koron haduu kan sido kana antikoron kibuu sidaa. Sidoo kale wuxuu sidaa amino acid binding site buu leeyahay waxa uu sidaaba amino acid iski buu sidaa marka. Amino acid iski buu sidaa. Oo waxaan maqanaa cadiin de proteinka in laga sameeyo amino acid isu tagay. Oo amino acid waxa ka dambeeyay ku arki doonaa amino acid plus amino acid plus amino acid it forms the protein iyaga proteinka sameeya ama proteinku waxa weyn uu ka sameysan waa amino acid therefore hadaan meesha amino acid isk all in ama aan la keenin de proteinka lama sameyn karo qodobka saddexaad ee loo baahan yahay waa maxay waa ribosome oo ribosomeka maxaa looga baahan yahay waxa waa the site of protein synthesis waa goobta proteinka ee marka laga sameeyay waa site-ki waa garoonkii marka proteinka lagu sameeyay waa the site of protein synthesis waa goobta proteinka lagu sameeyay marka ribosomeka laba loo qaybiyaa waxaa loo qaybiyaa mid ah small unit iyo mid ah large unit small unit and large unit ama waxa loo yaqaan small sub unit and large sub unit labadaas loo qaybiyaa small sub unit muxuu qabtaa isagu wax kale ma qabto reads messenger RNA isagu wuxuu akhriyaa fariinta ka timaada messenger RNA-ga ayuu maxay ku sameynayaa uu read gareeyaa akhriyaa kana fariinta inuu akhriyaa haga tamin qarkii toona large sub unit muxuu taraa isagu large sub unit wax kale ma taro amino acid isku buu isaguna maxay isku xirxiraa joins muxuu kan sameeyaa joins amino acids to form polypeptide chain wax kale ma taray kani kani marka wuxuu isku xirxiri doonaa joins wuxuu isku xirxiri doonaa maxay wuxuu isku xirxiri doonaa amino acids-yadu buu isku rakibi doonaa si uu sameeyo polypeptide chain silsilad dheer marka ribosomeku waa goobti marka protein sameyntu ka dhacaysay laba qaybood baa loo qaybiyaa small subunit large subunit smallku maxay tartaa waxay akhridaa fariintii messenger RNA-ga marka uu sidii bay akhriyaysaa iyadu tiibay read garanaysa large subunit kuna muxuu taraa large subunit kuna muxuu taraa waxa loo yaqaan maxay amino acids-ka buu isku rakibaa dibadda marka wuxuu ka dhigaa marka polypeptide chain silsilad dheer oo marka polypeptide uu ka dhigaa silsilad dheer oo marka polypeptide uu ka dhigaa waxaa jira marka enzyme kale oo ku jira marka translation tool iska ku jira in same ka translation tool iska ku jira waxa noqon doona number 4 amino acyl transfer RNA insaybka waxa loo yaqaan amino acid transfer RNA synthetase bale ilaahay isaguna waa mid kamid ah translation tools waxyaalaha loo baahan yahay si translation u dhaco mid kamid ah weeyii muxuu qabtaa wax kale ma qabto RNA-da inuu noqono tRNA iyo waxa isku rakibaa ama iyo waxa loo yaqaan maxay egg for example transfer RNA waa kan qaab noocaas uu sameeyay transfer RNA transfer RNA wuxuu sameeyay meel ayaa qaab marka clover leaf shape sida marka geedka yara clover ka loo yaqaan caleenta soo kale ayuu u sameeyay baa leeyahay waa niga nidi transfer RNA ee wax kala ma qabto amina wuxuu leeyahay amino acid binding site goob amino acid ku kaga dhigto halkaas ay amino acid ka qabsan doota taas waa amino acid marka uu sidii marka transfer RNA ee wuxuu ino soo xambaaraa amino acid-yadii buu ino soo guraa si marka amino acid-yadii la isugu dhadhajiyo dibadda looga dhigo marka silsilad dheer oo protein ah therefore transfer RNA amino acid kan iyo transfer RNA gan in same ka isku rakibaya ayaa waxa loo yaqaan maxay amino acyl transfer tRNA synthetase muxuu qabtaa marka attaches attaches appropriate amino acids into its tRNA insaymkan wax kale ma taro wuxuu isku rakibayaa marka uu isku xidhaya amino acid-kii saxda ku ahayd iyo tRNA-dii marka la isku talagalay
waxaan maqaanaa amina asidada jirkeena ku jira haddu kan yahay marka amino acidiski yahay amina asidada jirkeena ku jira inay 20 yihiin transfer RNA-ga jirkeena ku jiraana waa 20 way isleegii wa qadar isleeg marka enzyme kaasna wax kale inuma qabto labadan buu isku dhigay amina asida iyo transfer RNA-ga isxambaarsan ka isku rakibayo weeyii enzyme kala jira oo loo yaqaan peptidyl peptidyl transferase enzyme kaasna waa enzyme kale markaasna muxuu qabtaa isaguna translation kama process kama muxuu ka qabtaa maxay it form isu fu sameeyaa isagu inta badan waxaanu naqaano peptide bond peptide bond kaas oo dhexeeya maxay two adjacent amino acids oo peptide bond wuxuu dhexeeyaa marka laba amino acid oo kasta ayuu dhexin doonaa peptide bond waye aynu soo soo wada doobno halka waxaynu ugu yeelay shan qodob 1 2 3 4 5 shan ta qodob waxa la isku dhahdaa translation to display isku dhahdaa waa qalabka kaalmeeya ama saaciida marka uu translation ku dhacayo qalabkan baa saaciida waxa la yiraahdaa translation tools messenger waxa weeye saddex structure iyo laba enzyme labada dheecan waa kuwa waa number 4 and number 5 iyagu waa laba dheecan ama waa laba enzyme enzyme kan peptidyl transferase ka loo yaqaan muxuu qabtaa enzyme kan isagu wax kale ma qabto wuxuu qabtaa marka vomis peptide bond peptide bond marka isagu markaas ku xiraa oo peptide bond muxuu dhaxayaa two adjacent amino acid laba amino acid oo kasta waxa uu dhaxayaa peptide bond peptide bond peptide bond peptide bond ka amino acidada u dhaxayaa waxa sameeyaa peptidyl transferase enzyme kan loo yaqaan sameeyaa enzyme kan loo yaqaan amino acid transfer tRNA synthetase kuna muxuu qabtaa wuxuu qabtaa caadiyan waxaanu naqaanaa transfer RNA-gu inuu amino acidada xambaaro transfer RNA iyo amino acid isku dhigsan yaa isku dhijinaya enzyme loo yaqaan amino acid transferase isku dhijinaya messenger RNA wuxuu u tarayaa translation ka wuxuu u tarayaa isagu inta badan de information ki laga sameeyay protein ka ku jira tRNA-du maxay taraysaa bay nidi iyadu amino acid isku bay soo ururinaysa sidoo kale inta koranki bay sidaa ribosome wuxuu tarayaa inuu waa goobti protein sameeyay ka dhacaysay waa ribosome waa large subunit and small subunit waa qayb weyn iyo qayb yar qaybta yar maxay qabataa qaybta yar waxay akhridaa bay nidi information ka ama warbixinta messenger RNA ku jirta iyada akhriyaysa qaybta kalena amino acidada isku dhijisa dadku waxay sameeyaan protein baa ka sameeyaa way way intaas waa aan waxaan ka soo hadlay definition ka waxa loo yaqaan translation ka qeexitaankiisa ama definition kiisa waxaan ka soo warannay goobta uu ka dhaco marka translation ku waxaan ka soo warannay marka translation tools waxyaalaha loo baahan yahay marka translation uu dhacayo waxaan arki doonaa imka marka processki mechanism kimi gelin mechanism of translation ama stages of translation stage of translation wuxuu la mid yahay stage hore soo baranay marka DNA replication ka dhigay stage 1 waa initiation ardayda wasla garanayna horaba waxaan soo aragnay waa bilaabid waa in marka hawshii la bilaabo number 2 waa elongation elongation macnaheedu waxa weeye marka waa dheereyn in la dheereeyo marka silsiladii la dhisay oo marka hore waxaanu bilaabinay in la kala waxaanu bilaabinay in la sameeyo silsilad DNA laakiin maanta waxaanu bilaabinaa in la sameeyo protein marka hore waxaanu dheereeyneynaa silsilad DNA maanta waxaanu dheereeyneynaa silsilad protein marka hore waxaanu gabagabeeyneynaa replication ka DNA-da laakiin maanta waxaanu soo afjareynaa oo soo gabagabeeyneynaa protein-ka qaabka loo sameeyo baynu soo gabagabeeyneynaa way intayna halka marka aan marayno waxa aad la fahantaa hal point pointiga aad la fahamaysaa kan buu noqonayaa way qodobku noqonayaa waxa weeye inta waxaan ka soo qaadanayaa inuu yihiin maxay nucleus nucleus tii cell ka waxaan nigi nidi marka balls ba jira dadalo balls ba jira waxa lagu form gareeyay nucleus by the process of transcription messenger RNA fariin qaade kasoo qaad messenger RNA gali sibin ka yahay messenger RNA wuxuu kasoo dhaxbay bartan wuxuu yimi bartan markuu kasoo dhaxbay wuxuu yimi cytoplasm cytoplasm kimarku imaato waxa nadi gaar ahaan ku tagaa warshada loo yaqaan protein sameynta ama goobta proteinka lagu sameeyo la yiraahdo ribosomeka marka waa kan marku soo socdo soo socdo soo socdo soo socdo soo socdo wuxuu imanayaa maxay ribosomki buu imanayaa inta kale oo dhan iska ignore garee sawirkan sawirka barta ino yeelaa wuxuu ino koobayaa protein sameynti oo dhan buu ino soo koobayaa wuxuu ino soo koobayaa protein sameynti waa translation
qaabka translation uu dhacayo sawirka ninka hadla transcription kina ka hadlimaayo replication ka hadlimaayo marka inta kale oo naga ignore garee ribosome ka yaro kala halka waan ku qoray ribosome ribosome ku inta intaas waxa noqon samahay intaas waxa noqon tahay ribosome ribosome ku xulay qayb ah marka small sub unit sub unit ah small iyo wuxuu inta sareena waxa way qaybta sareena waa large key waa qaybti weynay large sub unit large sub unit intana waa small sub unit aadiyan markii uu ribosome ka kala qaybinayo inuu ka dhignay small sub unit large sub unit waa labadan sub unit key yaraana waa kan sub unit key weynana waa kan maxaynu dhig sub unit ka yari wuxuu taraabaynu dhig readis wuxuu akhriyaabaynu dhig information of messenger rna warbixinta ku jirta messenger rna ayuu akhriya waa kan messenger rna nucleus buu ka soo baxay uu soo socday uu soo socday wuxuu soo dul googlayaa oo markaas ay soo dul googlayaa ribosomal rna qaybta marka small ribosomka small subunit ka ayuu marka ku soo dul jeesanaya messenger rna waay wuxuu ku dul jeesanaya messenger rna wuxuu ugu jeesanaya si loo akhriyo oo small subunit wax kala ma taraba uu readis uu akhriya wuxuu akhriya harfahan agg aaa gau uuc kun waa maxay waa base pairing waa basiski weeye basiska waxaanu nidi waxaanu soo qabinay inta badan information key warbixinta ku jirta messenger rna waxa la yahay abaynu codon marka kun waa codon iski ee kan waa one code kan waa code kan waa codon kan waa codon oo waxaanu nidi every three base kasto messenger rna ugu sida waa maxay waa codon ee kan meesha jiifa muxuu noqon doonaa line kan dheeri messenger rna ugu noqon doonaa maxaan ku garanay inuu sido information key uuc gau aaa ugg information key warbixinta ku sida way inta marka halka marka la akhriyo ee la read gareeyo large subunit key ba marka halka ka shaqeyn doona intaanu large subunit ku shaqeynin waxaan sii reegi doonaa 1 2 3 4 afarta structure ee bartay ayaa la isku kalarka ama isku midabka ama isku structure ka ah waxa loo yaqaan tRNA ama transfer RNA transfer RNA ga laba shay ku dhaqaynay labadii shay aan soo sheegnay ma in laga helaa 1 koronka messenger RNA gu sido waa inuu sida antikoronkiisi waa 1 laba amino acid waxa loo yaqaan amino acid key cytoplasm ka weynu ka soo ururiya amino acid key oo waxa isku soo xir doona in same key aanu soo bixinay amino acid transferase ba isaga iyo cytoplasm ka isku soo xir doona waa kan incoming transfer RNA bound to amino acids waxa meeshan iman doona amino acid RNA ba iman doona ku xiran ay ku xirantahay waxa iman doona transfer RNA ba iman doona ay ku xirantahay amino acids ayaa iman doona ya isku soo xiray amino acid transferase amino acid tRNA synthetase in same kan soo bixinaa isku soo xiray way ardayo hadaba eeg transfer RNA ga uu imanaya uu soo socdaa halkan buu imanaya marka large sub internal transfer RNA gu imanin ba meesha waxa ku soo fadhiisan doona eg marka hore meesha waxa ino yaalay small sub unit kana bayno yaalay oo dul googlay yahay messenger RNA gi waxa ku soo dul fadhiisan doona large sub unit gi hagoogti weynid ba marka ku soo dul fadhiisan doonta hagoogti weynid marka ay ku soo dul fadhiisato halkaas saddex qan ba yeelan doonta marka large sub unit gu qayb loo yaqaan a site iyo b site iyo e site waxaanu kala garan doonaa marka saddex sub unit bulay inta large sub unit kaasan soo qaadan doona qaybta weyn ee hagoogta qaybtaas marka waxa leedahay saddex god bay leedahay ee godka waxa loo yaqaan a site bay leedahay a site oo godka ugu horeeya godkana waxa loo yaqaan b site waa godka ku xiga godkana waxa loo yaqaan e site waa site ka ku xiga saddexdaas site bulay maxay qaybta xagga sare hagoogta kaga ay ku soo fadhida ee saytku waxa weeye waa halka aqbasha transfer RNA ga cusub halka aqbasha waa ee saytka B saytkuna waa halka lagu dheereeyo silsilada E saytkuna waa halka transfer RNA ga yimay dibadda looga saaro halkana ee hadaba transfer RNA cusub baa imanaya transfer RNA ga cusub markuu imaado wuxuu soo geli doonaa ee saytki uu soo geli doonaa oo de markaa aynaan muujin laakiin ee saytku uu iman doonaa deeta markuu yimaado wuxuu markaa ku dul fadhiisan doonaa ee transfer RNA gu laba shay buu sidaa amino acid keen xagga sare uu ku sitaa wixii loo oran jiray antikoronkiina uu sidaayo waa kale oo eeg halka waxaynu nidhi waa GAU waa koron messenger RNA baa sidaa transfer RNA gu wuxuu sidaa CUA antikoronkiina uu sidaa deeta labadan base pairing baa la isku qabanayaa
محل لقى فوم غرينيا وان أمين أسيد. ده محل سميني ولا دقاتشنيا. أسيد كلا دقاتشنيا بي سيد كلاجينيا. أسيد كلا دقاتشنيا بي سيد كلاجينيا. بي سيد كمان كلاجيو سلسلة ما حكى لون دقاتشيو هذانا أسيد كم حاسو غرينيا. من عصب سو غرينيا. ثالث فر آرنا عصب كلا سو غرينيا. يستخدمون مركا كولمتر لنا نقول يا كي كلا. أحلى قانا كورن كي. أنت كورن كي كورن كبس قبسنا يا وان أمين أسيد بس ما اسميا. يستخدمون محي ولا دقاتشنيا. و بي سيد كلو غبيني فور اكزامبل لايك من عصبه برتنيبي ترانسفير ار ان اي عصب اي يمي ترانسفير ار ان اي عصبه كو يماتو اي بيس بيرن كلو اسكو قبطو ولا سو دقاجينيا حقن بالكينيا بي سيد بي سيد كلكيني بي سيد كمركه لكينو بي سيد كو غوبتي لو غديريني امين اسيونيس او دمبه واخ لاغينيا اي سيد او اكسيت ساين برتي لغا ساري اك امكا ديس ترانسفير ار ان اي غا هلكا اينو ياله دبيت الله سارة، سويت دبيت الله وسارة محيطي، آمين على سيريس كم بالغ الحرية يوم. يعني إذا كمر كروح نكون دوني نكون لما تبي بس بيرن كي إنه ينوع فقو أنت كورن كي يكورن كي إنه يسقولي شيو، ده طلبة دي مركو كورن كي أنت كورن كي يسقولي شيو، أيام مركم حي إي سيد كالغ سارة يا، ولا في مفكرين يا شغل تسوق قبصة، ده تمر كا آمين على سير كي هراء، يا آمين على سير كي دمبة، يا آمين على سير كي كه، نيت ولا آمين على سير بوسيلة، آمين على سير ده دي مركا أيام لسكو حر حرية. إنسان كامل أسيلة سوف يحضرنا وحنا نصب حنا محي إنسان كنا نصب حنا بيبتيد ترانسفيريز إنسان كاسا سوف يحريا طبعا هذا برضه هي لنا وحلي هذا محي بيبتيد بوم بيبتيد بيبتيد بوم بيبتيد بوم مركال كم حي نقص مس مس سلسلة دير أو أمين أسيلة سين نقص مس مدونا سلسلة دير بكون نقص مس ما بروتين بيفهم كرين دوتا سلسلة تاس أو قطن بين مركال دو أمين أسيلة فربنا ما كسوف تحمان هندران أو أمين أسيلة مركي مركز سكوب في الحرمان سكوب في الحرمان وقدامه واحد سمين دون أمبروتي سيمبل هذا سوق هو هل كان هو سمول سب يونت كي أو واحد ما سنشر آرا نيجي بكون سوفر يسنا يا ما سنشر آرا نيجي نفريمي بوسيدا وكون فريمي هي كان هو لارج سب يونت كي وكون سوتر فري سنا يا ما سنشر آرا نيجي مركو سنا مركا حوي ده كذا كذا يماتو يسوي كل يوم كده بينه إس إيد بي سي تي سايد قد كوجو هريه وح بأقبلا ترانسفير آرا نيجي بسوب قد كلا بعد سلسلة دايا لقول هريه أو حوي أمين أسير كهريه أمين أسير كدمار سكوب هنا قد كدمار ولا كسارة صراحة برايك إمك كاسة وسوري ترانسفير أنا نجس وحشدي A C C واتن U C C وكملمنتر جيسي مركا كان محل سمي مركي وحوي ومش يمي آمين أسير كلا غير هيبيا ده مركا ولا مفكر أنا يا هذا نعمل عصبة إيمان يا آمين أسير ده دمبل كبر هيبيا مت كاسة ساسات دبت الله كسارة يا آمين أسير بس كنا بيب تدل ترانسفير بس كبر سكوت الحد دونا سكوت مركا كده سمين دونا بيب تدل بوم بيب تدل بوم بيب تدل بوم ده مركا مش محل سمي اسمه دونا بروتين نوم بروتين كواديا بروتين كمركز أنت سمح أي كديار سيني هل قطب مركز بروتين كلوس سمينا يا موديفيكيشن بحكي بدلي أو بروتين كوه حلقوس سمينا موديفيكيشن أو استركتر كبروتين كوه حلقة دي عمرك لحال كلا كمان تجاي فولدين من لالاون وحلقة دي استابلايسين من دكان أي حلقة دي سيدو كله بروتين كوه حلقة يا محي خوي بسوم كوه حلقة صور قاتيا حلقة يا غلش بوريجا غلش بوريجا مركز حلقة يو and كل شيء بقوله كنا حقوس مياه باكيتشين موديفيكيشن سورتين وحبيا وحبوك بدلا تبتوا حقيات and send to their correct destination قابط لوجو ترى قلي أي مركز جيا إيش هو مركز بروتين ده مركز عشان كرك دارية تدونا أو كده جيا قلي كبروتين أما هو حوالي ليبر كدارية كده دونا ليبر بروتين أما هو حوالي مركز وحيالك كلا كدارية تدونا مركز بروتين كقاب كسام حي لاس مياه and process كيو تبينه حنا كدونا translation إن شاء الله next period حنسوي من دونا and وحش سؤال مركز قبطان إن شاء الله جروبه هنا مركز لوجو تلاقي عليه هديته وتصبضة جروبه ده مركز ده بهين أيات قصود بدون تان مركز صدق لاس وحي هاي انقاب كبروتين كلاس مياه صدق تلابين سوق عند ريبليكيشن كي ترانسكريبشن كي ترانسليشن كي هذا ده ما حنا قدونا جيناتيك انجينيرينج كي حن بلعب دونا جيناتيك انجينيرينج وان رجيني مركز يد لفت كده هنا بلوح سوق خريدان أو سي اكتان سي مركز هدو توري أو كوفوزاد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.